ولقدتكي وايه دتكو أي مغلي جرين ورر لسويتها بيو صد صرام هاي متقاني دت دولة لنا هدا دتك أي ورر كسويتها بيو وينا سومالي دقريقي سنة واحد قعد إنه ديار ويا إنه ولا هذا الكلام قال إل الله لعدي أي جيران يبون فدي بس كوحي استاد محا أقومهم سن محانا مدن إن أعددك لو داكتور مدحوينك حيقين قدل كان يكين ويليام روتا يايسو ياري لتلياشي ساسي مركاسي وغان إنصدو غوان كاي دوان محكمة الدنبيادة دقال كادون كاي اي سي سي دايكو وغلاتي استعمال كعدايما يبحيين مركاتيال هوري وكسو هرجي داي مستر روتو شاكا بشاكا كنتاييه فضلا نلو داك حكتا هيسو وحوين ايا عرفتي قبلين سيدي هريتو او وبيحي كرين جدكا واسبدل وين جري جدكا اذو سعود لسكا دلايو لسكا كاحرايم هر ايا حريد وين هلنا سوا سوقر اما كسو دوب اديقو كسو ديريا يوتيوب فيسبوك يدامان اهلا دهال لغو حريرو اديقو كورم ايا واحد لبهان اد قبجوك اوغا هيد اما اما قشي اما او عرفتي ee markaas ka dhacay magaalada aad joogto malayga aad loo yeeshay boqolkiiba boqol la soo xiriir barnaamijka maanta iyo Somali Cable waraxmatullahi wa barakatuhu daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasto naga daawanaysaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka maanta iyo Somali Cable oo idin kaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Daawadayaal, qodobada barnaamijkan aanu ku soo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhaliilay qaabka ay maamulka goboleedyadu u soo dhisayaan xubnaha garsoorka iyagoo isagoo sheegay inay mudan yihiin in la kala saaro qaabka garsoorka dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo tan maamul goboleedyada waxa kale oo aanu ku soo qaadan doonaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo maxaabiista ku xiran oo taliyaha ciidanka asluubtu sheegay in marka la xukumo ay qaarkood runta ka sheegaan siyaabo kala duwan uga hadlaan qaarkoodna ay qirtaan qaarkoodna ay sheegaan in si khalad ah loo soo xiray haddaba habka loola dhaqmo maxaabiista habkay ku sheekaystaan ayaa waxa ka warami doona taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Bashir Gobe waxa aragti kala duwanaan muujinaya in xildhibaanadii hore iyo xildhibaanadan haatan ee waddankaasi Kenya iyadoo hore Faarax Macallin oo ahaa guddoomiyaha ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka uu sheegay dhaliilayna dawladda xilligan talada haysa oo uu sheegay in dhibaatooyin iyo caqabado badan ku hayaan dadka Soomaalida kuwa muslimiinta ku dhaqan waqooyiga bari ee Soomaaliya hase ahaatee waxaa hadal taa ka duwan shaaciyay mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Wajeer oo isagu ka hadli doona habka dowlad maamulada kala duwan ee dhisan iyo dowladda hadda uu Uhuru Kenyatta hoggaaminayo ay u wada shaqeeyaan haddaba halkaasi tusaale waxay ka qaadan karaan maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda wada shaqeynta dhex mari karta ayay tusaale ka qaadan karayaan qodobada kale daawadayaal aan idin soo qaadi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Soomaaliya iyo madaxweynaha waddanka Suudaan oo labaduba kaga wada hadlay magaalada Khartoum ee waddankaasi Suudaan sidii labada waddan ay uga wada shaqeyn lahaayeen dhinacyada siyaasadda amniga dhaqaalaha warbixin arrintaa ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa iyo magaalada Istanbul oo ka furmay shirkii waddamada islaamka oo looga hadlayay arrimaha caalamka islaamka ayaan iyadana warbixinadii kaga soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwa kale goordhow ayaad maqli doontaan waa maanta iyo Somali Cable mudane madaxweyne ku soo dhawow telefishinka Somali Cable shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan umana tagno tacsiintoodana ma tagno markii boqol iyo sideetan iyo jarjar ama laba boqol in ku dhow oo wiil oo Soomaali loo soo diray oo sababta loogu soo diray Soomaali inay nabad ka keenaan ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd hal subax la dilo howl caadi ah iyo dad ajaanib ah dhintay iyo maaha mudane ra-iisul wasaare
walaha si waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman ee dhameystiro hadda waxaan u gudbidoonaa habkii loo hirgelin lahaa sida loogu heshiin lahaa dil ayadana wada hadlayaa marka dhaqaale miya halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016-ka dhici doonta wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro laakiin waxaa la istisaaleynayaa howlaha haray iyo waxyaabahay u baahnaan doonaan mudane cabdiweli maxamed cali gaas mudane cabdikariin xuseen guuleed mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe arrintaasi xasan waa barobagando iyo dacaayad aan saliga raadlahay ciidanka kenya iyagaa meesha lagu laayay waxaan ogahay shacabka gobolka gedo saddex qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacayo ku dhacay iyo afar neef oo xoola ah mudane cabdisalaan hadliye mudane ilyaas barashiil mudane maxamed cabdi afey magacaygu waa xasan sheekh axmed cadde halka aad naga daawanaysaanna waa telefishinka somali cable waa tahay daawadayaal barnaamijkan waxaa responsor gareeyey ama fududeeyey kambaniga lagu magacaabo nilis furniture design oo ku yaala xaafadda edmonton ee waqooyiga magaalada london waa kambani ka mida kambaniyada waaweyn ee laga leeyahay waddanka turkiga ka howlgala magaalada tan london haddaba qalab casri ah kuwii ugu dambeeyey kuwa raaxa leh intaba kala soco oo booqo xarunta uu telefishinka nilis furniture design uu ku leeyahay deegaanka edmonton ee magaalada tan london ofer qaas ah ka hela nils furniture design waan keenaynaa aadna kaydso 77 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey kursiga porton 60 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey qadada paw 399-499 kelihiin alaabta oo dhanna waa idiin haynaa qaadooyinkii fadhiyaashii jihofkii miisaska tv-ga roogii firaashadii iyo alaabtii ilmaha aan kala maqnayn xasuusno waxaad kalood naga helaysiin alaabta si fudud inaad u bixisaan dayn aan riibo lahayn ilaa iyo 48 bilood haddana alaabta oo 7 maalmood la idinkugu keenaayo soo booqda dukaankeena edmonton ku yaalo nils furniture design nolol raaxa leh waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan kambanigaasi waxa uu ku yaalaa edmonton waana kambani ama dukaan casri ah oo qalab casriya lagu gado shaashadda telefishinka somali cable ayaana ka daawan kartaan ciddii doontana way la xiriiri kartaa gacmo furan ayaana kambanigu ku soo dhoweyn doonaa insha allahu tacaala daawadayaal barnaamijka ayaan u gudagalayaa sida aad la socotaan maanta waxay ku beegnay sanad guradii saddexaad ee markii maxkamadda gobolka banaadir ama maxkamadda gobolka banaadir la weeraray isla markaana tira dadaha ay ku dhinteen iyadoo ay sheegatay arrintaasi al-shabaab haddaba markii arrintaasi dhacday ayaa waxaa ka soo wareegtay saddex sano maanta ayaa waxaa isu tagay garsoorayaashii ciidamadii asluubta dhammaantood haddaba guddoomiyaha maxkamadda sare caydiid cabdullaahi ilkaxanab ayaa arrimo badan ka hadlay laakiin waxaanu barnaamijkan kaga soo qaadanaynaa qaybo uu ku dhaliilayay garsoorayaasha kala duwan ee maamul goboleedyada qaabka ay u dhisaan iyadoo aad la socotaan in maxkamadda sare maamul goboleedyada qaarkood ay ku dhawaaqeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamul goboleedkaasi kaasi oo uu ka mid yahaa maamul goboleedka koonfurta galbeed ee soomaaliya haddaba daawadayaal guddoomiyaha maxkamadda sare oo arrintaasi ka hadlaya ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa dhibaatada ugu daran waxa weeye dowlad goboleedka imika la sameeyey garsoorkoodi wada qaar ay samaysteen oo gobojubooyinkuna cid garsoorku haysaba marka hore lagu maanaan ogeyno runtii raggaan ku magacaabnay anaga waa jirteen ama meeshay ka tageen iyo koonfur galbeedo garsoorkeeda inta joogtay anagaa magacaabday bay hayd degmiyaadi doon banana wax dhaaya hadda waxaa la leeyahay
وأنت
waa tahay daawadayaal wararka oo dhowaatana soo gaarana waxa uu sheegayaa in warmurtiyeed ay soo saareen golaha wasiirada ee maamul goboleedka puntland shirkaasi uu shirgudoominayay madaxweynaha maamul goboleedka puntland cabdiweli maxamed cali gaas waxaa ka mid ah amniga iyo weliba shirkii dhowaa madasha qaranka ee lagu soo go-aamiyey magaalada muqdisho islamarkaana uu madaxweynaha puntland ka qayb galay iyo arrimo kale oo ah qaabka doorashada ay u dhici doonto iyo hannaanka loogu talagalay warmurteedkaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha allahu tacaala hase ahaatee daawadayaal sidaa la socotaan xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho waxaa ku jira oo lagu xiraa dad xukunno kala duwan ay ku soo dhaceen iyadoo dhowaan la sheegay in xabsiga la casriyeeyey isla markaana dadka dhallinyarada lasoo xukumay markii ay xabsiga tagaan siyaabo kala duwan ay arrimahaasi uga hadlaan waxaana wada shaqeeya waaxda cadaaladda ama garsoorka iyo waaxda ciidamada asluubta gaar ahaan xabsiga dhexe ee waddanka soomaaliya haddaba daawadayaal taliyaha ciidamka asluubta bashiir goobe ayaa waxa uu sharaxayaa marka maxkamaddu ay soo xukunto qofka shaqsiga ah ee uu tago xabsiga waxyaabaha uu markaasi sheego siday u kala bedelan yihiin wixii hore u sheegi jiray intaan la xukumin iyo marka la xukumo qofku waxyaabaha uu ka hadlo waana tan anagu waxaan nahay hay-adda idinkumuhu hay-adaha cadduha dhaarka waxaanu ka shaqaynaa xabsiyadii waxaanu joogna xabsiyadii waxaan markana imaanaya in badanoo soo xukunteen oo qaar badanna caysan yihiin way cadaaladba sheeganayaan qaar badanna leeyihiin waa degan waa soo galay maxaa dhacay markii idinka idinla joogaan ama ay baarista buliiska ku jiraan ama hay-adaha baarista ama xeeraalinta dadku badana waaci karaa runta ma sheegaan laakiin markii xukun ku soo noco waa sheegaan cadaalada sheegaan wallaahi aniga dib baa wakista helaba koonta baabka wuxuu igu xukmaa toban sare kayey mid wuxuu leeyahay aniga wuxuu leeyahay aniga xaqdaraa lagu xukay yaan intaba ku aragna ruuxa xabsiyada intaba ku aragna qaar dhahaya wallaahi hebel oo miskiin lahaaba colaaskii ku dhacdo anigii oo ku dhaha wixii ka dameeyaan waa ka fakara iyo mid dhahaaya maaragtay muxuu ahaa aniga cadaaladaha u dhaa intaba u aragna ilaahay baan cadaalad samayn kara garsoomadu wuxuu xukumayaa wax markiisa la keeno ayuu xukumaya wn saasu ay tahay waxaa la fulixantiisa mooga hay-adaha cadaaladda haddaanu nahay waana la eereeyaa hadda anigaa la soo weydiiya ama twitterka ama muxuu ahaa social media wax badan xaqdaraa dadka ku xigta dooraadu kuma xiro wax la xirin baa la ii keena laakiin anagoo kuma xirno hay-adaha garsoorka soo barta annaga albaabkaas qofka ka soo gelaya garsoore iyo xeeraraanii soo eedeeyey oo garsoorihii soo ogolaaday uusan usoo geynin muxuu ahaa waanku fares annaga maba qaban karno sharci ku qabanaana ma yihin
marka uu baxayana intii oo kale asagoo soo maray haddaan jeclay haddaan dhacaytoona albaabka kama dhici karo marka annagu cadaaladda ayaanu faaqulaynaa cadaaladda ayaanu ruuha garbo iyo xoog u nahay laakiin annagu cadaaladdii go-aan ka qaadanaysay ama u eedeynaysay min doonna ma jiro waxaa marka ruuha labada yara garab oo kale oo garsoorkii iyo xirilaalintii haddaanu nahay xoogaal nahay oo nahay ruuhay abdii aad ku aaminayseen dadka aad umadda ka soo xabarateen annaguna saad arteen ama rifoon badan hadda ku sameynay oo qof kasta wiilka iyo gabarta soomaaliyeed ee aad soo qufuntaan aanu ku dadaalin inaysan ciqaab ku mudan xabsiga in xuquuqdooda la ilaaliyo in wax la baro in farsamo loo sameeyo in ruuha berito markuu xabsiga ka soo maro asagoo ka wanaagsan bulshadan u dhaama sidii aad ku soo celiseen aad ka kaga soo dhex saarteen maxaa dhacay qofka markaad bulshada ka soo dhex saaraysaan macnuhu maan hala duwo macnuhu maan hala ciqaabo waxaa weeye saan sharcigu yahay idinkuna aad ila aaminsantihiin ha la soo dhaqaceliyo ha la soo toosiyo qofkii waa bulshadii wax tari kara ha lagu soo celiyo annaguna taas inaanu fulino ayaan u taagan nahay waanu fulinayna ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu kulligeen cadaalad u dhawaano muxuu ahaa weligeed garsoore anu garsoore ahaanti laakiin garsoore sboorsi ahaanti marka waa aqaanaa garsoore weligii ammaan helmaysaa oo indhihi maya cadaaba labada nin maxaa lihi gaari kama qususa qofkun baa kuu caraysa labada qeeb labada qeebkun baa kuu caraysa laakiin ilaahay hortiisa aan u dhawaano cadaaladda ilaahay hortiisa aan u dhawaano midda saxda ilaahay hortiisa aan u dhawaano in muxuu ahaa dadkaas soomaaliyeed oo maaragtay iyaga waktigaa haysta oo waktiga adugu haysto oo duufahad aragtin haysta in aysan cadaalad dare inaga sii tirsan ee ay arkaan inta ugu dhow oo aadana samaynta oo inaan ula dhawaano sida kareeryaha sheegay duufaha aad sheegteen qaranka o dhan baa ku shaqeynaya garsoorkuna waaba kasi xajira maxaa nahay shaqaalaha kale dowladda ama mushaahmada ama hawaaya eed uma weyso adiga mushaah la-aan iyo cayd iyo kaabadaro iyo intii o dhan baa isu kaabaynaysa maxaa dhaa adoo mushaah soo qaada siduu hadda sumaya kareeryaha sheegay oo ilaahay uyahay gurigaaga xaalada uga soo qabtay oo markaas soo fiistay alla intaas gaajaysan oo man caruurtaada sasoo lahay misna albaabka marka isoo dhexle ilaaha laa tegin oo muxuu ahaa muxuu ahaa ilaahay muxuu ahaa balaaye ha kuyu ma istahayshaa taasna waxaynu uga bixi karnaa ayadoo aynu cadaalad ula dhawaanin annaguna waxaan u balan qaadaynaa garsoorka guddoomiyaanka kamadda sare guddoomiyaanka kamadda rafcaanka guddoomiyaanka kamadda gobolka iyo garsoorka kaleba iyo ceraalintaba inaanu usoo gudbinno warbixinada aanu ka helno xabsiga dhexdiisa oo aanu u aragno oo dadku ku cabanayaan inay cadaalad darro tabanayaan si ay maxaakimtu ayaga awoodi leh ay dib ugu noqoto oo dib ugu eegto oo dadkaas soomaaliyeed ee masaakiinta loogu cadaaladko mudane gudoomiye mudanyaal marwooyi waxaan mar kale muxuu ahaa la tiraanyoonaynaa la damqanaynaa bahdayada bahda cadaaladda dhibkii iyo muxuu ahaa weerarkii garbarada ee loo geystay waxaan rajaynaynaa ilaahay inuu sanadka sanadkiisa annagoo sidaa ka wanaagsan innagoo shacabkeenu inooga farxad badan yahay innagoo shacabkeenu inooga kalsooni badan yahay inaynu ku gaarno wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa tahay daawadayaal kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed general bashiir goobe haddaba warmurteedkii ka soo baxay puntland gaar ahaan magaalada garoowe shirkii golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin ammaanka waxaa kaloo looga hadlay shirka madasha qaranka waxaa kaloo looga hadlay udeer garowga shirweynaha dib u eegista dastuurka iyo martigelinta iyo qabanqaabada doorashooyinka oo ay ka mid tahay sidii garoowe ay isugu diyaarin lahayd in xildhibaanada iyo odayaasha lagu soo xulayo in garoowe ay isugu yimaadaan kadibna halkaasi lagu sameeyo iyadoo ay jiraan maamullo kale oo ayaguna ah maamulka khaatuma state maakhir oo cali khaliif uu hogaamiyo khaatuma state dhinaca kalena somaliland ayaa iyada qudheedu waxa ay sheegaysaa in gobolladaasi sool sanaag cayn iyada laftirkeeda inay hoos yimaadaan haddaba daawadayaal habka iyo warmurteedka usoo baxay qaabkaas
وأنا إدين سو قد بنتو أنا هسا هاته وحاجر تي إن إن حلبان لقصوا دورتو لنا عكم فرت وشر أو لقوم جعاب عبد الله تيرية ورئيس إلى يلا تي ورية إن انتصار سهل حسين أن قيب كهد ليسا إن ما ملدا كدسن قبل دا إن سومالي لان سدا مامولك وشر مامولك إن جارسة مامولك مندرة هبك يوشا قيان dad inta badan dadku ma ooga in maamuladu iyo dawladdu in dhexe ay kala duwan yihiin oo maamulkuna awood u leeyahay dawladduna awood u leedahay waxa hadaba uu sharacaya abdullahi diiriye in habka maamuladu ay uga shaqeeyaan awooda ay leeyihiin iyo waayo Soomaaliya waxa ka jira maamul goboleedyo ama dawlad goboleedyo wixii la doono hal yiraado kuwaas waxa mooda inay kaba awood badan yihiin dawladda dhexe ee waddanka Soomaaliya laakiin habkani waa ka duwan yahay habka ay ku shaqeyso dawladda Kenya waa kan Cabdullaahi Tiriye xilbanaanka laga soo doorto konferta wajeer oo intisaar ugu waramay in qodobka la xiriira habka ay u shaqeeyaan maamuladu countiga waa dawlad gabadeed ka madax banaan dawladda in kala oo ismaamul kiisa gaari yahay oo madaxweynihiisa dooranaya golaha wasaaraha qaba xogaha joogtada qaba director qaba dawladda kor intay qabti kula qaba laakiin aan ka marmin dawladda dhaxa waxa la yiraahdaa distinct wakiilii waa laba shay kala cad oo waa laba shay kala cad oo midkaasna arrin qaas shaqo gaar ah loo dhibe kana shaqo gaar ah laakiin haddana waa interdependent ma kala marmaan waad ka madax banaan tahay dhaqaalahaada maamulani shaqaalaad qorani madaxweynaha doorani laakiin haddana ma kala maarantiin oo waad isku loorantiin adeeg sida security-ga poliska macallimiinta mushaaraadkooda tacliinta immigration-ka waxyaalaha maxkamadaha waxa kulli waxa ahaan dawladda qaran county-ga wuxuu ahaan adeeg baaseena qaar la sii sidaan sheegay caafimaadka dadweynaha caafimaadka xoolaha biyaha beeraha tacliinta hoose loo yaqaan ECD caruurta yaryar jidadka oo tuulooyinka duurarka ah adiga dastuurka ku kala qeexan tahay adigana shaqadana leedahay adigana shaqadana leedahay waxaan ku dhigi karaa wixii ugu fiicnaa oo Kenya ka dhaca kontankii sano oo soo dhaafnay waa county-yadan dawlad goboleedkan sababta istahay waxay sababtay in dhaqaale la siiyo ismaamulada goboleedka maamulka hadda Wajeer County wuxuu helayaa bilyan Kenya shillings 7 bilyan oo kala oo lacag runtii aan soo mar jirin oo hadda saddexdan sanad walba hadda 7 bilyan oo Kenya shillings soo gata een waa wax runtii aad anaga aan leenahay wax ugu fiican oo dhacay the best thing that happened waa waxa devolution in la helo dawlad goboleedkan u dhacay ismaamulkan ismaamulkan ma aha maamul kali madaxda kali maaha ilaa dhaqaalaha isku ka dhiibay waagii hore dhaqaalaha kulli dawladda dhaxa ee Nairobi baa lagu qaybsan jiray anaga wax laga soo gaari jiray malaha national government ka ee Nairobi baa lagu cunay jiray hadda laakiin dhaqaalihii waa la faraariyay county-yada la geeyay nin Soomaaliya madaxweyne ka governor iyaga la isku dhiibay macnaheedu dawladdi dhaxa way jirtaa way wali dhaqaale kale nus waa laga sugi oo adeegyo ee qaas iyaga ku shaqeeyay sida tacliinta sida immigration-ka sida security-ga police-ta waxyaalaha maxal dhihi jiray amniga iyaga wali gacanta ku haya dawladda dhaxa laakiin adeeg muhiim ah sida caafimaadka sida beeraha sida xoolaha sida biyaha waxa county-yada haya qarash badan baa loo dhiibay marka runtii waxaan ku faraxsanahay wadankan inay ka dhacday sheyga loo yaqaan county government devolution oo dhaqaalahana ismaamulada loo dhiibay goboleedyada ismaamul goboleedyada oo aan weligeedna soo marin oo aan dhaqaalaha weligeed Soomaaliya hadana maana heli lahayn marka arinta hadda noo taala waxay tahay laakiin ragga madaxda ka ee county-yada aniga hadda madax waxaan ka ahay dawladda baarlamaanka qaran baan ku jiraa oo national assembly-ga county-ga waa in dhaqaalaha farada badan oo la keeno si fiican loo isticmaalo oo aan lagu ciyaarin waayo waddanka Kenya wad ogtahay sheyga ugu weyn oo na dhibaya maanta waa musuqmaasuq waddankan dhaqaale la'aanka ma jirta waa waddan afrikaan oo dhexdhexaad ah oo koraya dhaqaalihiisana ilaa hadda
أنا لديه كرين فقير نمو كجرا وميدل ليفل حديد دقالها نكاونتي هذا مركاك إما هذا سفع الله استعماله كربان وسيكعينا إنكم كأي دقالها وسيفعنان سواء أوجد شيئاً مستخماس وغلو يقانا وإن لسك إلاليا وإن كاونتي هذا أي تحدران وإن دقالها فراد بضان ولا كياني سي وناكسن لو استعماله خاص أهان كاونتي هذا ويوحان ويني كنتن سنة إن لعقت نيروبي لغو ريوانا إلا قصوا بحيا أو حد جذب كوميجنالايزيشن كان الجسم إيه لعكتن إني أسود عدا عدا لقو فراري ودنك إنتي سكلا أي كونتي هذا يدجان ذي إمات وعاصمة ذي كسبها هذا لعكت عاصمة ذي كسبها ذي نجفنا وصومالي ولقو جديبة ومدحوينة وهذا قصوا دورته وددوينة هدورته وين المركز سدي إيه في عناد واستعماله سفدت كباهي ذي كونتن سنة قبينا وقبحن رنتي أرنتي أسان ربيعنا الشجع ودن بنتي الصومالي ذا ودن كان كينيا الصومالي بدن بيجوكتا وحن رأينا وش شغه ودن كان صومالي لقى ملها ودن كان هو ودن أفريكان أو ودن وحواي صومالينا أي كل هذا الدجان أدوين مركز أنا وأنا ودن كان اسمه سا هرمركيس أن كتاب قادنا وعي نلقى محيك عدنا جحكت ملها وودن جيسك أفريقيا، سومالينا وداد أفريقاني، وأنا لوي ما ذي ماشين أنا قلت دكان، وسومالي وهل كان لوي ما ذي تد ملكي ما ذي منهن، مرك ودن كذا وودن كان يجي هوايا، ما دام ودن كان يجي هوايا ويا هنا، وإن أنك تحضر ناس سكيورتي أمانك عنده لوقتها والدولة دك كعاونة، دولة دوين لقى عابية، والسكيورتي كده والله أنا جا قصارك وقبنا. وإن دولد لا شقيا وإن دتك سيدي أديكو محله جري عاد قولي جاه وقت حدرس وودن كنا وقت حدرتا أو لحنشة لح وودن كنا لا هذا هاي أو إنك كاحين أو وودن كذا هاي شيء قالوا يقانا باتريوتيزم أنا باتريوتيزم يودني نما كقول ليه هانتهاي وودن كنا أنك قب قادنا دي سي حق دقالة حق تعليم حق سيكوريتي لقى قاتها حتى هدي مركا لقى عبشا عبشا ده وين السوجي ده دولت ده دانك شايفين أنا ده حوان كعبنا هنا بليسكا ده كوي دبتا مسوق مسوق وحكي قاتها كورابشن قلادنا ميجريشن ده كوي دبتا هدي ده كأي دبان سوق ورا وحجران لا مد دولت سيدا أنت كورابشن كوميشن كا سيدا كوميشن أوف أدمينستريتيف جاستيس سيدا كينيا ناشونال كوميشن هيومن رايتس ميل لو عودا جيران marka waxaad soo qori adiga hadii hata laga qaado maxal dhig jiray laluush sheegan oo ngada loo yaqaan laluush hata hadii lagu qasba hata aad bixisa qor waxa dhada arimaantaas waxaan bixiyay xog waa lagu qasbay waa danti waa lagu qasbay ninkan masuuxii way distay laluush adigi aan xaq u lahaa waa la i diiday marka waa inaad cabashadaada aad qortaa oo geysa laamaha ay qusays marka wixii cabasho iyo wixii tabasho waa okay waad sheegani waad soo qori laakiin wixii garab istaaga dawladana waa in la garab istaaga dawladda taa sidee taa loo garab istaaga wadankana nin walba oo Soomaali ah oo wadani Kenyan ah waa tahay dawadayaal waxa uu kaasi ahaa xildhibaanka laga soo doorto koonfurta wajeer Cabdullaahi Tiriye oo ay wareysatay intisaar Saalax Hussein wareysigaana dhameystiran داود يال وحد كده هو نيسان تلفزيون كسومالي كابل ساعدها سوسة إن شاء الله أما مال ما سوسة ده يكده هو نيسان وأنا ورئيس آد أقيم بدن داود يال شقي ما هي قدرين تمدن وواحد كلا سعوتان أو توس هذا داود نيسان وبرنامج كا مانتا إيو سومالي كابل أو إذا كذا إيمان يا حرب تدحية تلفزيون كسومالي كابل مقالة لندن وبر وبرنامج آلا بان دي كوسو قدبنو وراركا يوار بحنا دا حدا با لسعو قرول با مانتا ايو سومالي كيبل مدانا مدح ويني كوسو دوو تلفيشي كا سومالي كيبل ششايها دلالكو دوا قد انتان ومانا تقنو تعزيتو دانا ما تقنو مركي بقول ايه سيديتن ايه جرجر اما لابا بقول ان كدو او ويل oo Soomaali loo soo diray oo sababta loogu soo diray Soomaali inay nabad ka keenaan
كساعدان دادك الصوماليات نبط إنا يهلان أي أهيت هل صبح لديلو هول عادية إيو داد أجانبها دنتي يما مدن الرئيس الوزاري خلاها سي وحوي ورجلنا انت لمستلو حدا وحن اقضي بدون حفكي لوهر قرن لها يسيد لوقوه الشين لها ديلا أيضا وضع هذا الأيات مكدا قالم يا هل كان لقد دون يا أو شيء معناها لقد دورنا يا دور الشدة لابد يكون يلاحي تمنك نعد دونتا وحدا نقال أو سيسفقة وحدا لغاها اللي يمجره لكن وحال استسالين يا حولها حري إيه وحياوها يوبحنا ندورا مدن يا عبدولي محمد علي قاس مدن يا عبد كريم حسين قوليد مدن يا احمد محمد اسلام احمد مدوبي انت سي حسن وبروباغاندا يا دعايه انسلي الله اذا كان يجا ماشي اللي يقول لي وحان اوغاه شعبك غوبلك غدو صدح قفبا كدمت دغالكاس ودغال دعاي كدعاي يا افر نيف خوله مدن يا عبد السلام هذليه مدن يا الياس برشيل مدن يا محمد عبد افي magacaygu waa xasan sheekh axmed cadde halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka somali cable waa tahay daawadayaal barnaamijkani waxaa fududeysay ama responsor gareysay kampaniga ama dukaanka lagu magacaabo nilis furniture design oo ku taala waqooyiga magaalada london gaar ahaan xaafadda edmonton waa dukaan casri ah oo caalami ah oo runtii wax badan aad ka helaysaan qalab walba ayaad ka dhaxelaysaan adinkoo shaashadda telefoonada idin kaga soo bixi doona aad mar walba wici karaysaan si aad qalabka casriga ee dukaanka nilis furniture design aad markaasi ka booqan karto waxaana uu ku yaallaa deegaanka edmonton ee waqooyiga magaalada london أفر قاسه كهلا نيلز فانيتشر ديزاين وان كينينا أدنى كيتسو تدواتن قيمة دميس وحالو سمي كرسيغا فورتن لحظن قيمة دميس وحالو سمي قادة دا باو تدح بغولي سلاشن سغالي أفر بغولي سلاشن سغالي كيليهين علاب تقو دنوا إذين هينا قايدوين كي فدوين فدياشي جيهوف كي ميسس كي تيفيغ روغي فراشدي إي علاب تي المها آن كلا مقنين حاسوسنا وحاد كلاود نغيه ليسين علاب تسيفوز إنا أو بحسان دين آن ريبا لهين إلا إي أفر تنسجد بلوت هدنا علاب تقو تدو مالمود الإذين كو كينايو صوب وقت الدكان كينا إدمنتون كيالو نيلز فانيتشر ديزاين نولر راحالي waata hayda wadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxa ay noo soo socda oo imanka inoogu xugi doona Somaliland hasa ahaatee daawadayaal waxaan jeclahay inaan hadda idin soo qaato qodob isagu ka hadlaya warmurtiyeed ka soo baxay dhinaca iyo Puntland ayaa waxa uu tilmaamayaa in golaha wasiirada ee Puntland shir uu shirgudoominayay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markaas looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid tahay xaaladda amniga waxaa kaloo ka mid ah shirka madasha qaranka ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho uu diyaargarowga shirweynaha dib u eegista dastuurka ee dhici doona 10ka bisha May waa bisha soo socota magaalada Garowa lagu qabanayo martigelinta iyo qabanqaabada doorashooyinka waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha la soo qaatay xaaladda abaaraha ee ka jirta qaybo ka mid ah Puntland haddaba daawadayaal arrimahaas oo dhan waxaa loogu soo bandhigay iyadoo la taageeray shirkii madasha qaranka ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyay oo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka qayb galay hase ahaatee qodobka martigelinta qabanqaabada doorashooyinka oo inta badan Puntland qaybo badan oo Soomaaliya la isaga haysto marka loo eego maamul goboleedyada dhisan maamulo waxaa jira maamulo badan ay diidan yihiin waxaa jira maamul goboleedyada qaarkood meelaha qaarkood inaysan tagi karin isla markaana halkaas ay ku dulmanaan doonaan dadka siyaasiyiinta ee halkaas ka soo jeeda waxaana uu yiri golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland ayaa waxa ay sheegeen in shacabka Puntland ay u diyaar garoobaan doorashooyinka baarlamaanka qaranka iyo sidii loo keeni lahaa xubno baarlamaan oo leh matalaada iyo isla xisaabtan dhab ah si looga fogaado
بارلمان كا حمر فنيد كوكوه او ان اوهد لكرين دادكا يدالكا منا تاسي او شعبكا بدلان او ان مدعا ديدنا هدبا ارن تاسي وحاي موجينيسا ان بدلان اي تونيسو مغالا دا كروه ايو مغالوينكا كلابا ان لو وقبتو يدو هالكاسي اي حبنو بادن كوهي دونان سياسين ايوغو ان كسو هرچيدا ما مولا دا كالتوان هاتن دولد دا سومالي اي قول سنتهي هدبا سومالي لان ايا مالمهان غيرت لان بادن كسو ييريسا ايوغو كا قايرين ايا كدي مركي ليري وديال ايو احكارت سومالي لان ايا قايب كان نقود دونا شركة لغو لسو دونو حلبانا دا بارلمانكا إلا بادا كوني لحي تمانكا إيو مدحوينها سوماليا لغو دونو دونو هدبا هرا وحا اوها اللي وسيركو الفافنتا وسيرك لدوانو نو نعيبك لدوان لي ما انتا وحا هدلا يا قدو ميكو حقينكا كواد حزبقا وداني معارضكا فيصل فيفا ايانا واربحنتان صدري gudoomiyaha ku xigeenka koobada hanow kusimaha gudoomiyaha xisbiga siyaasadda mucaaradka wadani oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhigay mowqifka xisbigooda ku aadan warmurtiyadkii kasoo baxay shirkii ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya isla markaana laga tashanayo ayaa mustaqbalka sidii loo soo xuli lahaa xilibanada baarlamaanka dalka Soomaaliya waxaan gudoomiyaha ku xigeenka ku tilmaamay in ay tahay mid ka baahsan mowqifka Soomaaliland ku aadan madax bannaanida bismillaahir rahmaanir rahiim aan runtii aan dhawaaqa Soomaaliya kasoo yeeraya Soomaaliland waa qaran madax banaan 19kii la soo noqday goon isku taagiisa dastuur baa loo codeeyay 1999 bay Soomaaliland dastuurka u codeeyeen waa qaran aan maanta looga baqaynin aan waxba yaraatay leelica وحسن نصيب درعا مدح الصومالية تاك تغير يدو لفتو يدو ان قدهيغو اي دباتيو تاغن اركيسا يحالين كالو قدهيغو اني مانت الصومال لانكو سو حقدان رنتي واعيب قرن نمي الصومال لانو واكو عيب وحن قدهي نمكا حكومة الصومالية اني يدو قدهيغا اي هكا جستو لكن الصومال لان اي كاقد دايتو هرو مركا انو قارني dimuqraadiyada aynu gaarnay doorashooyinka ay noo qasoomay intaas oo jeer ay imkana aynu diwaan gelinta wadnin doorashooyin u diyaar garoobayno kelmadda salaadiinta runtii salaadiinta Soomaaliland uga biqimayna qarankeena salaadiintu waa kuwii maalintii 19kii la joogay Barco iyo Boorama waxa ay salaadiin dhidibada u taagay jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliland marka salaadiintu waxaan uga baqayno oo uga cabsi qabna ma jirto xukuumadan Soomaaliland waxaan ugu baaqayna inay laba iska daayaan oo adkaystaan mowqifka Soomaaliland iyo qarannimada inay koon isku taageeyaan iyo kuna adkayso waxuu sidoo kale Axmed Muumi Saad xukuumadda ku dhaleh ay isbarbaryaac u ku timaamay in xubna ka mid ah golaha wasiiradu ay u kala dheereeyeen jawaabta laga bixinayo warmurtiyeedka kasoo baxay shirka Soomaaliya isagoona farin u diray madaxweynaha iyo golaha wasiirada intii xukuumadda waxay ahayd deegaan waa in markii Soomaaliya wax ka soo yeerato waxa ku waxayd madaxweynuhu hadlo haddii madaxweynuhu arkay kaad leeyahayna waxa ahayd in wasiirka warfaafinta inu kaad lahayd laakiin in saddex wasiir har mar wada hadlaan waxa ka mid tahay de wada socodlaanta xukuumadda kala socota runtii waana waxyaabaha aan ugu digaynaan oo ka isbaan dhanka kala naafayinka guud ee garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga siyaasadda mucaaradka wadani maxamed sidiiq abdullahi oo wali aan xubna ka mid ah garabkaasi ayaguna dhankooda jawaab ka bixiyay dhawaaqii ay tilmaameen inuu ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye muuse bihi abdi kaasi oo ku aadanaa dhalinyarada gobolka saaxil dhalinyarada ka qalin jabisay jaamacadda gulis ee gobolka saaxil faraciiga berbera waxaan ugu hamleyeynaynaa aqoonta ay kasbadeen ay muddo soo wadeen tahay oo dhalinyar ahaan tamaqday oo aan laga lidi karin warkii dhilada lahaa ee gudoomiyaha xisbiga kulmiye musharax ka soo baxay afkiisa ee dhalinyaradii madasha aqooneed fadhiday ee qalin jabinaysay ee ahayd inuu la wadaago dareenkooda qalin jabineed ee ahayd inuu la wadaago mustaqbalka dhalinyarada xaska ku xeeran ee Soomaaliland sidii loogu sameyn lahaa mustaqbal kamaanta ka duwan dhalinyaradii ahayd in laga hadlo heerarkaas
gudoomiyaha kala hadlay hirka hoose ee madashii aqooneed kaga tiraabay hadday kaska ahayd iyo hadday kaalinta uu isagu ka waday yidhi tuug iyo ku tilmaamay gobolkii dhammaa iyo dhallinyaradii madasha fadhiday hadallada aan meeqaamkoogu aan mudnayn in madasha lagaga hadlo ku hadlay xulleen lahay berbera annagu dee dhallinyar ahaan iyo xisbi ahaanba waxaanu aaminsannahay inay ka mid tahay deegaanada somalilan iyo gobollada ugu xasiloon dhallinyarada somalilan ee xariirta aqoonyaha kaa waxbartayna gobol weli joogaanba aanay geyin ofiisal maxamed aadan faysal fifa tv-ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa waa tahay daawadayaal aad buu mahadsanyahay faysal fifa magaalada istanbul ee waddanka turkiga waxaa ka dhacay shirweyne caalami ah oo uu martigeliyey madaxweynaha waddanka turkiga recep tayyip erdogan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shucuubta waddamada muslimiinta ah waxaana looga hadlayey shirkaasi uu martigeliyey madaxweynaha turkiga arrimo ay ka mid ahaayeen sidii markaasi loo dhammayn lahaa khilaafaadka ku kala dhex jira islaamka dalalka islaamka iyo muslimiinta caalamka shirkani ayaa waxaa isku arkay waddamo runtii aada u kala fog oo ay ka mid tahay waddanka sacuudi carabiya iyo waddanka iiraan oo kala haysta madhabyada sunniga iyo shiicada waxaa kale oo shirka aan ka soo qayb gelin boqorka waddanka jordan iyo madaxweynaha waddankaasi masar cabdifataax casiisi oo isaga khilaaf kala dhexeeyo madaxweynaha waddanka turkiga shirkan ayaa waxa uu yahay shir heer caalami ah waxaana dalka soomaaliya uga qayb galay ra-iisul wasaaraha waddanka soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke oo markii shirkii laga soo baxay kadibna kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa waddankaasi turkiga uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha waddanka turkiga oo ay ka wada hadleen sidii looga caalamulislaamka iyo waxay ka wada hadleen arrimaha xiriirka ka dhexeeya waddamada turkiga iyo waddanka soomaaliya dhinaca kalena booqasho rasmi ah ayaa waxaa magaalada khartuum ee waddanka suudaan ku jooga madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo waxaana sida muuqata booqashadaasi ku casuumay madaxweynaha waddanka suudaan cumar xasan albashiir oo ay ku wada kulmeen isla markaana war ay isla soo saareen waxaana labada waddan ay sheegeen in ay iska kaashan doonaan arrimaha ammaanka arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha kala duwan oo ah la dagaalanka waxa lagu tilmaamay kooxaha xagjiriinta ah madaxweynaha soomaaliya ayaa booqashadani waxay u ahayd booqasho weyn isla markaana uu kulamo kula qaadanaya jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi suudaan iyadoo labada madaxweyne ay isdhaafsadeen heshiisyo kala duwan sida haatan halkan ka muuqata haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow intaa haddaan wararkeenna kooban kusoo gaabino waxaan markaan idiin soo gudbinayaa waxaa maanta lasoo xiray dufcad dhinaca ciidamada ah waxaana ka qayb galay madaxda maamulka gobolka banaadir iyo waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed waxaana arrintaasi looga hadlayay meesha la yidhaahdo kaxda oo lagu qabtay ciidamo dhallinyaro ah oo markaasi booliiska loo qoray si ay ammaanka magaalada muqdisho uga qayb qaataan haddaba taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya ayaa halkaasi hadal ka jeediyey mahadsantihiin sida maanta aad ka arki kartid annaga haddaan ciidan nahay oraadaan isticmaalno waxaa waaye askariga aan idiidin waqtiga nabadda ah waqtiga dagaalka ayuu dhiigiis ku qabaystaa la dhahaa sidaas darteed waa ka cudurdaalina guddoomiye inaan kusoo istaajino maarata yani qoraxda laakiin waxaan ka wadnaa xaaladda aan ku sugannahay haddaan booliiska soomaaliyeed aan nahay waa xaaladdan runtii waxa aan rabaa inaan hortaada ku bogaadiyo dhallinyarada cusub ee hadda ku soo biirtay ciidanka booliiska oo aqoontooda jaamici iyo dugsi sare ah oo runtii ayaga yacni naftooda ay keeneen ay ka mid noqdeen ciidanka ka sokow waxay ugu deeqeen markii ugu horreysay in dharka ayaga ay soo iibsadaan labiskaana arkaysid iyo quruxdaana arkaysid ayaga isu yeelay runtii taasna waa bogaadin waxaan kaloo rabnaa in halkan aan kaaga ballan qaadno wax allaale wixii ah tayeynta mas-uuliyiinta gobolka banaadir iyo tayeynta ciidamada booliiska qaybta guud ee gobolka banaadir
إنان ديارنا هر هر يهابين سيدي قعلي ذكا قسين لوايو. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. قفك بني آدم كأنتو أسقنا حلق الشقاد وكجر واتوبر وامارت السمنار وإس حسوسين وواحسوف شيقيد وحان آمن سنة هاي إنان قد ديار قرونا مستقبل كردو دادكي ودن كهان الله أنا كعمر جاينا الشق وحير أيا كهري أنا يريد أن بدل اللي هيد هدا وماشي تبت أنا كأهينوا هدي إله إدمه ديسمبر و لابد يكون إشاء طبعاً كي ديسمبر وحنكسر قبل قبلنا حفلة دي أو بلويسكا لابد أنك ديسمبر وحي أهد إن أنا أقانتي قادني أنت وبركي قادني إذا حقل كي بلشدة يا بلويسكا سوماليات أن قادني لابد يكون إله طبعاً وحن لب لابد هنا لسدة دت كي هوش أسلو آمن لها وحن كودنا سلقة دقمدة كويالا إيه قرية شعب كأولية هي دقمدة كويالا ما كان أوفر كل اسمه معها أوفر الشعب كقرية ساكن قرح بدن وحن ردنا مركا إن كقبل أهان إذا كان نيجا عن سيسان سيدي سلقة كده سلوات يعتر لها وحي لا يقام كر لا يقام لها أنا كان عيدا بوليس أهان وحن كنت لقلينا نمك سلقة جوجا أسكري كأه أما سركال كأه إنه النقض أستجن قف عدالة اللي هو آمن كرو أو الله صد دعوان كرو هدي أهان لد مرتقاب كموقال كيسة يهدي أهان لد قاب كاسمها بقى لابوكم إلا عتبان ك أراه ذا أنقاذني وحوي ديار أنت مستقبل ك دتك أمني ك دل كان وحك قبل الله أبوه ريان وجه الكويت أو أبو ريس كصومالية حكي هذا المتين أذن هي المعنى إذ هم مغني ما كان جلي ناوي وما قسمي ما كان جلي ما كان جلي أي والله رنتي دل كان كل سو حل دولار قيبتي أي كل هاد أكاديميين ولا قارة بعد إله إدم وتعي داود يا شقي ما هي قدر أنت مدن برنامج كمانتا يا سومالي كابل واحد كلا سعتين عرمت الحياة تلفزيون سومالي كابل مجلة لندن برنامج كان وحا فدوديي أما ريسبونسر قريب تكان كلاقو مقعابو نيلس فانيشر ديساين أو كي على حافظة إدمنتون أو قويقة مقالة لندن وتكان عصري أو عالمي أو أتكالي سيد غلب نوع أقوه ناكسن كورقاقا المهاقا إيو أدوكو با أتكرر حيسن كري سيد وحاد هدبا إن كلا حريري دون تا شاشد دا نمبرادة إن كغا موغدا أو أد إن كورلو أركي دون تان هدبا هموغانينا دكان كا عصري نيلس فانيشر ديساين أفر قاسه كهلا نيلس فانيشر ديساين وان كانينا أدنى كيتسو تدوبو انتدواتان قيمة لمس وحالو سمي كورسيقا فورتن لحلن قيمة لمس وحالو سمي قادة دباو تدع بغولي سغاش نسغالي أفر بغولي سغاش نسغالي كليهين علاب تقود دنوا إذين هينا قايدوين كي فدياشي جيهوف كي ميسيسك تيفيغ روغي فراشدي إي علاب تقلمها آن كلامقنين حاسوسنا وحاكلو دنغيه ليسين علاب تسيفوز إنا أو بحسان دين آن ريبالهين إلا إي أفر تنسجد بلوت هدنا علاب تقود دو مالمود الإذين كو كينايو صوب بوقت الدكان كينا إدمنتون كيالو نيلز فرنيتشر ديزاين نولول راحالي وتهي داود يال برنامج كاني وحا فرسمي يقان بشير بعر إيو وليبا محمد ياري داود يال تن إيا انتان برنامج مدكان لامدا كوكول مدونو واسو ساري حسن عدي هو إذن الله سيدا إيو نبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولكن هناك اشياء تتعلق بهذه المنطقه التي تتعلق بها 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 المنطقه الت